agaasimaha TV-ga Somali News Sakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa wuxuu gaarsiiyay deeq lacageed carruurta agoomaha ku nool degmada Woodwood in ka badan 60 qoys. Deeqdaas ayaa waxaa la soo baxay hay'adda Haro oo ah hay'ad samafalka ka shaqeysa deegaankana wax badan ka qabatay. Ugu horreyn halkaa waxaa ka warbixiyay Sakariya Maxamed Ciise Wadani oo sheegay lacag deeqda soo gaadhay inta leeg tahay iyo inta cadadka la siiyay agoonta. Bismillahir Rahmaanir Rahiim. Halkaan joognaa waa degmada Woodwood ee gobolka Cayn. sidii hore aad ula socoteen waxaan wadnay barnaamij taakulaynta agoonta ah maadaama agoontu ay dad iska jilicsan yihiin cid ku taxalluqdo si gaar ah u ogna aysan jirin oo uga duwan yahay ka aabihii nool yahay oo u shaqeynaya haddii baka leeyahay mar walba wixii yimaada iyo wixii la helaba ama xoog ha noqoto ama xeelad kale ha noqotay uu wax u raadinayo waxaan istusnay in agoonta yaryar inaan bal isku taxalluujino anagoo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ajar uga dalbayna cadadkeedu ay dhan tahay $500 oo loogu talagalay 50 qoys oo agoona deeqdaas waxaa la soo baxay oo aan ka soo qaadnay walaalaha hay'adda Haro oo ah hay'ad ka shaqeysa guud ahaan geeyiga Soomaalida wax badan ka qabatay dhinaca haday tahay abaaraha iyo hadii ay tahay arimaha bini'aadamnimadaba Haro waxay ugu tala gashay deeqdan agoonta aan ku iidsiino mashruucani dib u dhacay oo iidsiintii way ka soo gaari weyday balse maanta waxaan rabnaa inay balqeybo kamid ah iskaga fududeeyaan marka waxaan leenahay ciddii agoonta ku taxalluqaysa wax ugu soo hagaajinaysa kaliya hadafku ma aha inay aniga soo mariyaan laakiin cid kastaba oo ay garanayaan iyo ciddii ay u soo wakiilan karaan inay u soo wakiishaan agoontaas ay ogaadaan talabaad agoontu meel ay joogtaba deegaanado dhan iyo meel kasta oo adduun kamid ah agoontu joogtaba in la ogaado ayaan codsanaynaa wakiilka TV-ga Somali News bahda Somali News hadaan nahay deeqdana saasaan ku bixinana nala soo wakiishay anoo Somali News wakiilkaaba deeqdan la soo wakiishay joogna magaalada Woodwood sida uu sheegay Sakariya halkan waxaan joognaa goobta lagu siinayo agoonta lacagta loogu qaybinayo oo ay soo gudbisay hay'adda Haro ay ku soo deeqday Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa sadaqada ay bixiyeen Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu kafada miisaanka u saaro oo Ilaahay xasanaadkooda u laban laabo meeshii ay ka soo bixiyeen Ilaahay maalkooda u barakeeyo dimi dhaafna uga dhigo taasi waa ta kale Sakariya runtii waa arrimahan aad uga shaqeeyaa waana runtii agoomaha waa soo gaarsiiyay kuwan hadda aanu arkayno iyo kuwa kaleba waxaan rajaynaynaa qof walba in wixii loogu talagalay ay gaaraan laakiin agoontu inta kuma dhama waxaan leenahay nabigeena kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri ana wakaafil yatimi haakada yawm alqiyaama kama qaal sallallahu alayhi wasallam aniga iyo ninka agoonka kafaala qaadanaya maalinta qiyaame sidaas aan isku nahay labada farood isku yihiin isugu dhow yihiin baan qiyaamaha isugu dhownahay marka agoonka waxa la siinayo waxa sahlan maaha deeqdii ilmaha agoonta loo soo diray wayna soo gaadhay ummadii soo dirtayna waan u mahadcelinayaa Sakariya Bismillahir Rahmaanir Rahiim deeqdii hay'addu noo soo dirtay wayna soo gaadhay hay'addii noo soo dirtayna waan u mahadcelinaynaa khayrna waan u rajaynaynaa Sakariyana wuuna siiyay waan noo keenay isagana waan u mahadcelinaynaa kuwii hay'addii noo soo dirtayna waa ka gudooman عليكم ورحمة الله وبركاته ومهد علينا هيدا هارو ديقان سو غارسيسay xarunta agoonta ay soo siiyeen jazakallahu khayr Absaaq Ismaaciil Ali Somali News Woodwood